Halkani waa Istanbul, caasimadda labaad ee dalka Turkiga. Waxa ku nool ku dhawaad 22 milyan oo ruux. Waxaan isku diyaarinayaa ka bixitaanka Istanbul, anigoo ku wajahan Kappadokia. Halkaasna waa meesha aan qorsheynayo hadda socdaalkayga inaan aado. Waxaan saaranahay waa tareenka, waxaan ku wajahanay halkii oo ka baxay baska aan ku tagi lahayn Kappadokia. Kuwani waa basaska ka baxay Istanbul oo aada Kappadokia. Sidoo kale safarka waxaa igu ehlinaya my brother Abdullahi Kashka iyo waliba asxaab kale. Waa markii ugu horreysay aan safar wada galno Abdullahi Kashka. Safarkan waa mid dhulka ah, wuxuuna qaadan doonaa saacado badan. Afar saacadood oo aan gaari soo saarnayn kadib, waxaa imaanay maqaayad iyo dukaan si aan cunto u cunno adeegna u qaadano. Safarku waa mid culus, xaaladuna waa mid wax kale ah. Cunto sugnaa sababtoo ah baahi ama qabato, waxaan soo socnay muddo adiga 4 saacadood soo socnay, waxaan noo hartay 6 saacadood kale. Markaan safar galnay 8 saacadood, 4 saacadood noo hartay. 4 saacadood kula noo hartay oo wareernay. Hadda waxaa sugeynaa waa burger inaan cunno, kadibna gaariga inaan ku laabano safarkeena, hadana meesha noogu sii bilaabana. Waxaa noo suurta geli weysay in maqaayada wax ku cunno, laakiin dad wax afinaya ma nahino, xataa gaariga abu beegera lagu dilooya. Si kastay ahaataba, gaariga ku dhex cunnaa abu adiga idinta la wixii cuna waa annaga, wixii fiirisiyaana waa adinka. Gece yolculuğu yapacağımız için de aralarda molalarımız olacak. Tabii benden size tavsiye, gece yolculuğu yaptığımız için dinlenin. Yarın da yorulacağız. Yorulacağımız için de hiç olmazsa az da olsa gece yolculuğunda dinlenmiş olursunuz. Sabah saatlerinde bölge... Horaydı koku şeyge, sıfır kuma ahamit doğu. Lakin maqaayad iyo cunto iyo waxa ku jiraysa mashquul raadisaga ashalka ninkan ayuu ku daran wax cunuu dhameeyay waaye mashquul iyo waxa laga galgalaa soo gaariga intoona keene kuwa meesha ajaanibna way yaabihiin ma ogido walaal yaabnaa kartaan sababtoo inta adeega soomaali u nahnay hal xabo waxaan isku haysanaa oo maraq meesha nu yaalo maraqa soo taa cabir waxaad u taqaanaa qabow yaraa jiro saas waxa rabna hawl askaysa leena had ku dartay hadda liina lagu daray eh liintan marka aad baashan ku dirtid waxay kor u qaadaysaa pressure-ka dhiiggaaga iyadoo ka dhigayso mid aad iyo aad u adag marka kowaad qaadaysa adoo sii jeedo qasab caadi ah baa afka iska qalida sanka iska siisid because aragti looma ogol baashan waxaan lahaa magaceeda ilma aragtu sanka daa iska siisidna hadda sanka iska siiro weydaa hadda maxaa waxa aan inta qaraa intaa u socnaa wariyaa ilaada ninkeeda sababtoodu anana waxay tahay Turkiga ninkaa la waafsadaa waa la xukumaa ninka nimanka Turkida waa la xukumaa hadda waxaa weydiinna gabdhaha Soomaaliyeed nimankooda inay xukumaan ma jecel yihiin mase ayaka inay xukumo gabadhaha Soomaaliyeed marka hore barnaamijka joogay waxay ku dhahayaan ma taqaanaa ani inay xukumaa ma rabi ma la guursaday waa bana garaac u yahay waqa arag goos waqa arag markii la dilay waxa kale ninkii waa maxaa ka kale walaalkeedii aad tigi asleedahay odayga ka waabiga walaashaa u kala kiciyey maxaa kaga leh
أبو وحموس يقولوا فريني هالمرة إكراتوري. إيه أنت حاضرني. إيه مرضى هذا لكن ما الحين أقوله فتى. أنا قاعد أتكلم كان قد هذا اليوم. أنا والله أنا كأغرى اللي قلنا هذا قلنا يا فرع. والله مو تدي. سيدي قاعد كحمين نيو. بس صح. كورن اسمها اللي قلنا بيجي. مركلة دب وحنا قصة الله بني جارينا أو حد إنه قبل هذا سفر كان يقول كاه ساعد إنه يسعده والله بذي حبيني ما ساعدو وحسو قرتي شنتي يكوي لباتن دقيقو وحليس كصبحة ولن قاريقا صارنا وحان هاد سو قارمي كبدوكيا وان أفكو صارنا أصبحني مال مرويا هاد ديرتان وحاجوقنا مال ميشان مسخولي بلايك صو دونانا وصفر كلا بس ساعة نوصو بلا من حبيب نمو على بس ساعة سبحان والله سيدي عصعنا أفرد تم الساعة نأمن الساعة أفرد تم الساعة علي الله بيت تم الساعة وحاوقت لك اللواء بس صورة وحاوقت لك بس كدالي سفر لول كأيوة هذا أنا قلنا لسوقوا هنا بس شوقنا لاعقا سو نصفو يسونا في الرمو جديد لا حاولا هذا سفر دم بس مراه أهو يا كلي وحاوة وائمان كلي ماشا لكن وحنا دمن ما نخانو أديد وقدم بين وحسو قرن واكبادوكيا وبورو وكليا بورو دادير يولي بدل حضو ايه دفوق حتى دالين يرتا واكوري كرتا هاي مانا كيف كلا ايماني ومقالة ديوردن هو هوس ايه معنى مقالة ما قوري ما كدسلو لكي سيبوري وقروح لبناء هو هوس ايه وحسو قارني قبا دي برنامج كان مقالة ده قيبها كلا واحد كلاسو عن كرتا جانل كعبد الله يكشك سيدو كلا سبسكرايب صار جانل كان سيدو لو سعوتي مقالة حيقان سو قد بينيونا ما تسند